labadii habeenay u dambeeyay in gurigeyga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacan qaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamad darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday. markii aan ka falcelinay la laygu jawaabay aamus midgaan yahow midgaan ku dhalay oo kalmad ah in muddo badan 3 sano soo laalaabaneysay. dadkaasi waxay isugu jireen shacab iyo dad adeegsanaya shaati dawladeed. magaalada waxa lagu wada joogaa magaalo la wada leeyahay, laguma wada joogo magaalo la kala leeyahay. haddii ay tagtana magaalo la kala leeyahay inay noqoto taasina waa nin awoodii. waxaan codsanayaa mar labaad dawladda in ay amar buuxda ka soo saarto wixii dhacay oo ay og yihiin majority daanta aan deganahay wixii ka dhacay. bismillaahi raxmaani raxiim. waxaan wax badan u soo taagnayn ama aan goob joog u ahayn beesha aan ka soo jeedo ee Gabooye oo wax badan sharaftooda, qiimahooda iyo qaayahooda dhulka la galay, cambaarooyin badan la soo gaarsiiyay, iyaguna ay wax badan ka falceliyeen. balse anigu mubaarak ahaan aanan weligay ka falcelin, maadaama anigu haddana xanuunka la dareemaya, maadaama aan ahay fanaan ummaddu u wada siman yihiin. hargeysa waxaan aaminsanahay inay tahay magaaladeedii, balse waxaa jira dad raba inay igu kalifaan ama nagu kalifaan aniga familkeyga inaan hargeysa adduunka u nacno. wax badan baan gobonimo xeerinay, wax badan baanu sharafta eegnay, wax badan baanu qiimaha dhowrnay, balse gebi ahaan haddana intaasoon yeelnay nala la garan waayay. haba yeeshee waxaa maanta igu kalifay inaan social media soo istaagno, aan hadlo, aan bulshada ka hor hadlo, warbaahinta ka hor hadlo qodob ay ka fursan weyday oo muhiim u ah naftayda. markaan sababeeyo sababtaasoo ah sanadii 2022 ilaa 2025 in falal toosa laygu geysanayay magaalada Hargeysa, iyadoo ay halkaasi wadaan dad dhinac shacab iyo dhinac ciidan shaarkood adeegsanaya oo dhibaatada geysanayay. sababtana aan yeelay inaan wargeliyay laamaha amniga siday u dhan yihiin muddada intaa leeg, jawaab buuxda iyo cadaaladii aan doonaynayna aanan ka helin. arrinkaas isaga ka tabanay anigu kama cabanayo Somaliland, anigu kama cabanayo reer Hargeysa marka aan ka reebo xaafadda aan deganahay Jigjiga yar, anigoon waliba isku wada darin Jigjiga yar oo dhan. haddaan se idin soo koobo labadii gafi u dambeeyay 3 sano wixii dhacay markaan idin soo koobo labadii gafi u dambeeyay labadii habeenay u dambeeyay in gurigeyga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacan qaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamad darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday. markii aan ka falcelinay la laygu jawaabay aamus midgaan yahow midgaan ku dhalay oo kalmad ah in muddo badan 3 sano soo laalaabaneysay. dadkaasi waxay isugu jireen shacab iyo dad adeegsanaya shaati dawladeed. haddaba waxaan ku soo gabagabeynayaa ama midgaankay sheegeen baan noqon ama nin Hargeysa wax ka abaan noqon. dalkuna sharci uu leeyahay. wabillahi tawfiiq. waxaa wareysigan igu weheliya xaaskayga Farxiye Axmed Cadaawe oo si toosa London uga warrami doonta. waxaa kaloo isaguna goobta jooga oo igu weheliya adeerkay Daawud Xanfar. kelmadda aan kaga tagayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Hargeysa, magaalada waxa lagu wada joogaa magaalo la wada leeyahay, laguma wada joogo magaalo la kala leeyahay.
haddii ay tagtana magaalo kala leeyahay inay noqoto taasina waa nin iyo awoodii. waxaan codsanayaa mar labaad dowladda in ay amar buuxda ka soo saarto wixii dhacay oo ay og yihiin majority daanta aan deganahay wixii ka dhacay muddada 3 sano ana kiisaska soo laalaabanayay. waxa aan dib ugu dhigay u qarinay social media u soo gaarsiinay annagoo ka dudayna sharafta Hargeysa iyo wax gaarin, annagoo ka duulayna sharafta Jigjigayaani wax gaarin, annagoo ka duulayna inama yar yaani idin nacsiin hooyga fanka ee magaaladeena ahayd. waxaan mar labaad ku baaqayaa aan codsanaynaa dowladdu in ay ka jawaabto kiiska dhacay. waanay ahayn waa markaa iyo tashigeena iyo annagu sida aan yeelno. aad baad u mahadsantihiin. assalaamu calaykum.